marka halkaas aad nagala socotaan bidna halbari barnaamijka nagu nasaas ku bilaabay ba ka dhigantahay meel kasta aad joogtaana walaahi aad baa ugu farxsanahay marin markay meelahan kala ku mareysaa ina istaahay qoonay aad baa ugu maasantahay macnaha wax walba way iska dhacaan wax walbana way imaadaan xaqiiqatan waan iska adduunka iyo xaalkiisa aad halkaan inooga shidantay annaga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kasta aad joogtiin iyo si walba noo daawadaysaan waa anigoo cabdulaahi macan xuseena iyo adigoo mari cali cabdiya aad baa ugu mahadsan tahay maasha allah farxadda ayla qaybsinaysa caawa aadaa ugu faraxsanahay dhammaan daawadayaasha channelka naga ku taxan iyo asxaabteena iyo taageerayaasheennadana waxaan leeyahay alfa aad baa u mahadsan tihiin soo dhadhowaada aad iyo aad boqolkiiba iyo kunkiiba kun waad mahadsan tihiin channelkanagana waxaa idinka codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe saarto haddii aadan nagu cusbayna nala sii joogto oo lay gareyso sheer gareyso asxaabtaada kalena aad lasii wadaagto si markaa ay u noqdaan saaxiibadanada dhow sida adiga oo kale ta aadna waa ugu mahadsantihin daawashadeena maasha allah runaantii aada ugu mahadsantihiin daawashada videodadeena iyo macnaha dhiirigelintiina commentiyaashiina quruxda badan waa aragnaa laf faaidi sarra waa aragteena u malayna iyo jawaab aad isku soo dara marmarmarkaan jaanisku helno aad iyo aad marka waxaa idin leena walaalayga qaaliga waxaas waa jecaalka aad iyo qabno maxay tahay farxadda micnaha caawaan dareemi karo lagama sheekeyn karaba macnaha waxa waa inaan farxad dareen oo aan farxna mar walbaaba oo macnaha waxa waaye dadku markay isjecel yihiin farxadooda ma qarsoon maba la qarinka mar walba ee soomaalida noo soo duceena waxaan leenahay jaa way noo soo ziyaadaaba khayr unbaa sii kordho jazaaka allah khayr ilaah khayr hayisiyo waxaan rajaynayaa in soomaalida badan nagu dayan doonaan sida annagoo kaleetay noqon doonaan qoyska la siin kara doono farxad xanuunka lagu sheegaya maaha inaa dhakhtar tagto daawo lagu cirbad lagu daawo cirbad lagu soo duro ha ee waxaa waa inaa gurigaaga ku haysatid jaceyl jaceyl haddaa gurigaaga ku haysatid maxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo aabayaasha isqabaan rag iyo dumarba rag iyo dumara la hadlayaa reerka qoysaska dhisanaan la hadlayaa haddii guriga uu jaceyl ka jiro caafimaadaa jiro maasha allah maxay ahayd haddaa gurigaaga haddii maanta adigoo xanuunsan oo ama madaxa uu ku xanuunaa ninkaaga intuu ku imaado uu ku dhao xabiibi inta laga haaya ma xanuunsanta inta ku xanuunaa waa bogsanaysaabe micnaha ducooyinkiina micnaha waxaan leeyahay waxaa waa ilahay horta hanoo aqbalo waxaana rajaynaa inaa micnaha dad badan ay nagu dayan doonaan teeda kaleeto waxaan leeyahay aniga farxadda orta adiga ay siinaysa waxaan kaaga mahadcelinaa kuna kooji maasha allah waxaan ku leeyahay jazaaka allah khayr aamiin waxaan ku leeyahay in ilaahay waxaan ka rajaynaa wiilasha soomaaliya si adigoo kale ay noqdaan maasha allah ama walaali macaane maanta taaga badisa aa meelo kale ka dhaca xagee aadi fayo macnaha dee khardajah caadi jaceylka aan kuu qabo ama farxad markaa isa sidoo kale aan ku maadixinaa naftarkaaga maxaad dareemaysaa farxad waan ku farxaa waan ku khushuucaa wallaahi waxaan isdhahaa dareemaya ha waxaan dareemaya inaan ku dareensiiya waajib boqorka adduunka ataa isdhahaa marka qaar ani boqorkeygaa ogow maanta wixii ka dambeya awal haddaad ogeen boqorkeygaa tahay may waan ogaa marka horena laakiin markaa saas idhahdo saas idhahdo waxaa isdhahaa bisi qof aan adiga ahayn adduunkan maba joogaba marka soo boqorkeygaa tahay nolosheygaa tahay aadiya waxaa tahay qofka adduunka aan ku leeyahaa tahay aadiya micnaha aad iyo aada ugu mahadsan tahay caawada hadda waa isoo kaxaysay ciyaalkii ay iga soo dhex baxisay waxaa dhahda yala mari waa bixeenaa waxaa adina aawd banaankaa ku diinaa waa soo casheynaynaa maxay ahayd waa ujeedin meesha quruxda badana caawa aan joogno guriga ma joogno waa ujeedin doogdooga meesha lii keenay ciyaalkaa laiga soo dhex saaray waxaa dhahay yala haween soo qaadanaynaa maasha allah ani waxay ii noqotay dhiirigelin waxay ii noqotay farxad waxay ii noqotay in indhaha la ii xira waxba ilama helan ku dhaoo meesha lagu geeaaaaaoogi ha aad baa umahadsan tahay marka hadda tawaa soconaya meel kale aadeynaa marka dhiirigelin weyna ay tahay inaan sas ku qabto dhiirigelin weyna ii tahay aniga run ahaantii waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ahaa waxaan rajaynayaa inaad nagu dayan doontaan maxay ahayd problemka iyo xalka qoysku waxaa keliya u noqon kara waxay tahay qoysku waxaa keliya xalka u noqon kara waxay tahay inay farxad isa siiyaan sax qoysaska markay isku dhacsan yihiin waxaa keliya xalka u noqon kara waxay tahay out farxad lagu soo qaato rice banaanka farxad lagu soo qaato maxay ahayd doogdoogyada la imaado xaajiyada banaanka casho laga soo siiya caawa dhaa jikada hagelin aadiya waxba ha sameynin yalla hay soo diyaaray ciyaalka lagu aadiya saaro
عيالك ما نصل حصاره هذه هي تحي وتقول تحي دير جينا وتحي صح فحنا لها لقى فايز نلو لا يراي فايز تاع قبله إذا كانوا حنا لها هاي صار حلو مركز سوى البابا إن شاء الله بإذن الله الكريم فرحد هو شيء مهم مريني ولي صفر كان كوجود جرنا واسيس عنا لايف كي ولي ما ننقلن وحضرت أنا معناها وحويان عن صاق المشا بإذن الله الباري قبلها الصوماليات هذه اللي قاعدة قبلها الصوماليات رنا عندي دردار نوع كدري لا أدنى من كذا ما يا دردار نسينا كذا صوت دردار كان سينا كذا أديك حدا كعبد الله يا حان ها إن أنا قف حاجة كان لي عاي سيسي دي ما ليك أسك كيانا ما يا أنا كان أنا أسك ما نكى وأسك كين سني معنا yes معنا أنا وحنا هيا أديك أنا أهم معنا هو حانو كدرين سيء أما فرحت أنا عايجه هالشيء أما محي هذا كلسوني أنا عايجه هالشيء أما محي هذا دلال أنا عايجه هالشيء أما محي هذا سو جيلش أنا عايجه هالشيء أما معنا أديك أنا كوكينتي معنا قعمة وحاليدي قعمة استلافه وقعلك كوجرة ما سما فيدي قعمة استلافه تقعلك كوجرة قعمة استلافه تقعلك كوجرة yes قعمة استلافه تقعلك كوجرة على قبري هي نكع تكنس شعيلك نين كايج هذا المعنى ده قبر بقى ما له سواء وحيتر نين كايج مركو وحيتر عن ليه رويتر هذا المعنى وحشانة كلها وجي اللي حشوا ذاك ويا لهم على ناسه ما بديه كريتر ما أقانيت لا سواء ما أصدق وحيتر بسم الله سود جعل كيب سدري وحذا لذو ده هايتر مركو معنى حبيبي قالي هنيه وده ترى رياض الجي عسل هي أبو ولا لا هي أبو بس معنى بديه كريتر وكيف حشانة ما بديه مركو شو كاسن جرتنا ليها قانيد لو حيت المرينة سدين كل كرا منك هذا ذاك حشوته يا تعال سينا سا وواجب كسر وانك وإلمها أبوه أبيات إنا كيف حشوت معها إنا تعال سيدا إنا تعال سيدا زائد ولي سيدا أسوي كوسي ها يا سوين أسكر سيدا أسوي كوسي هدي معنا كسكر أسوي كس أسوي بس وكلها معنك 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 وحا وحا أسوي قف من أن و قلب يقول لي كيف لهم حال كل جام حاتها أبيات كل جاء محاكاة كنسيرة أريضة كل عصنا معان معناها واقصب إنه قصب كلتني كيشي أذيه معناها أقول له أريجل عصنا مركا عادنا في الكاف كله أريجل عصنا معان مركا أقول له معان وجبت هذا ما شاء الله مركا كود بعصنا هذا وأيد عصنا مركا كون حرسته وين حرسنا مركا هذا حنوصل معناها قرب كذا استوى كرتوا قرب وين عصينا سا مركا أقول له ولا شيء حكي حشانين كذا نكاك حشانين نكاكو ومركا وأسراد هذا ومرض هذا مركا كحشونين هذو معاني معان تقوله معاني هو بدل دوق على سكوت هاجع عليه هو بدل وقف فرح ديسا سأذي أنا أفرح ضأ أوربتو أصير أنا أوربا سو مركا كفر حي حاجة جاجا إلهي كفر حي عدنا أقوم حصنت هاي نلسي جوك نلسي سعولي and حتى وحنفر من مل بور حتى الباب كاس يريد أس أنا جانا قدم بسوار كيس أنا كسوقلني أو أرجع عمله أنا كسوقلني ما شاء الله een mel buur hada fuulona marka buurtan halkaas markay saamarinay meshas ha halkaas martay anaga horeeso ha ku firisina dhakan halkaas ayaan meshas duuga anaga horeeyo arna oo baashas magacad baa la horto Soomaali ku taala jirtee geetkas qumbam iyo balki magacis ama saxraa meshan ayud nasiixad tii ku kacanay بسم الله بورد وفور الله الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله حدو صحنا الله هو سوى ديرانا يا بورد هو ديرتا بورد أنا قول ديرات صفر من البور بورا سارة من البور اوكي واتحي مرتي دوشة هذا حد النمت ما شاء الله بيدنا البري هل كان يستاجي مركا بور صارنا بور أما كده عارف بور تاسع هذا صارنا ما شاء الله بيدنا البري أبيات مركا حنا قد عن إن أنا قد عدا أنا قمر بنا قالي أنه قتها وكجعلنا مركا ما شاء الله أنا نقولنا تهي حدو يلا هي راضو أصحابي والله فرح دينا ما كده معنا مروا الباب هنا إذا اللي جونا aan ayaan jecelnahay nafta saas ay jecelshahay isma horto ayaan nahay een xabi madheer ayaan nahay een buduqabi biyo qaba isku nahay marka buduqabi biyo qaba isku baahin waa isku baahin marka saas isku nahay marka insha Allah taala nala socdo channel kanaga marnaba ha moogaanina
حنا كما قرانا ودلحيسكي عاوة دلحيسان عاوة مقع قوني أيو ليه مقع قوني أيو ليه إن شاء الله تعالى برنامج كان نغانا هموغاننا فيديو كان توكرنا مانينا حكيت تجينا لما يسو أنا لسعو هدو الحي لو شدينا أصعفتنا قيمها بضان أدبو مها سنتهين إيه قاب كانوا ضعوتين قاب كانوا لسعوتين انت بأسا انت با ادوغو مهسنتين قنتينا ما لا سو كوبي كرو ما هاد نقا يعني دينهن يا بالكا دينهن هي قبقا او تحنتين دفعا في يدنا قبقا او تحنتين ادوغو مهسنتين هي شانل كنغا وليبا قرخدا قويسكا 2 هي شانل ادنا كلي متارحه لا انت با ادوغو مهسنتين هاد با انت با ادوغو مهسنتين جديد ماشي انا كسو عنوتا سا ماركا مريم so farxad gooni kuma aha inaan markii qaar ka ansan oo kala farxad wada qaadano sanow kala oodo walaal waxa ay haba ku noqon kartaa qoysas far badan oo Soomaaliyeed aan arkay in ay ku daydaan ilaa waxa kala jeedaa adiya bashaa laga ma shakiin karo in dareemi karaan gabdhaha ay maqlaysan waa dareemi kartiina oo maleena adiya adiya weyn iska rabaan gabdh badan waxa ay jeertaa soo wacay loo qoga soo wacay ma noo duceynaa ma shaa Allah ma shaa Allah oo ma sentii jisa kala qayran shaa noo duceynaa si ma noo dhiirigelinaysin anaga waxa jecelnaa markaan dhiirigelisin in wax fiican idin soo sameeyno ma shaa Allah ma shaa Allah waxa idin leenahay kul iyo kool jir jisa kala qayran waxaan rajaynaynaa in nagu deeyaan nagu deesan doontiin wallahi waa farxad weyn waan hadda farxad marka gurigaaga farxad ku yeesid caafimaadku wuxuu ku bilaabaa guriga hanuun kama aha kii dhaqtay loo tagay laakiin hanuun hadduu guriga ku jiro sax haddii gartay caafimaadku wuxuu ku jiraa guriga adiga maasha Allah hadii micnaha guriga uu caafimaad ku jiro waxa aan sanahay kul iyo kool jir inay wax weyn ka qabdeen maasha Allah maasha Allah rajaynayaa ilaahay aan ka baryayaa qoysaska Soomaaliyeed ahaantii inay farxadoodu noocaan oo kale noqoto yes wallahi inay noqon doon farxadoodu farxadoodu maasha Allah hadda halkaas aan marinaa safarka nagi maanta aan Maryan kusoo kaxeeyay oo surprise ka safarkaan uga dhigay oo kaas halkaas uu kusoo gabagabomay ani hadda Maryan waa sii baxayna maasha Allah halka asa ka nimid Maryan aad u maasan tahay adiga aad u maasan tahay Maryan hadda waa sii baxayna soo maaha sidaa surprise ka iga nigtay aad baa u maasan tahay kalfa shukra boorsada ina wa kara safarka maasha Allah aan ka mar dheeniyo diil ee kuwadana maasha Allah waa ku maasan tahay marka waxa hadda albaabki marka hadda albaabkii baan taaganahay haduu ilaahay iraado hadda albaabkii baan taaganahay raasiib baxnaa rabnaa waan soo daalnay waan soo sheekaysanay waqti baa idinla soo qaadanay labada dhanba waxay qoyska intaba waxaa idin leenahay walaalay qaali ahaa aad iyo aad u mahadsantihiin maashaa Allah daawanaysa fiidiyasheena waxaan rabnaa inaad sii sheer gareysaan bas sheer gareysaan walaalihiin gabdhaha inay la sheer gareeyaan xaajiyaasha ka maqan si micnaha ay ugu daydaan tusaale ugu noqdaan ruuxda qoyska kale intay isugu daydaan ay markaasi isku wanaagsanaan doonaan waanan jeclahay insha Allah biidna ahl kariim adigana maxaa leedahay ani waxaan leeyahay adna xajidaada u dir si marka ay noqoto tusaale maryan oo kale tusaale ugu noqoto anigana tusaale ayaan adiga ka ahay xaji marka waxa way hal isu diro hal share gareeyo hal subscribe gareeyo hal like gareeyo asxaab fara badan oo nagu tuxan waan jeclahay in ay barnaamijkanaga haaka oran doonaan isla markaasina aad ugu bixin doonaan isla markaasina qon doonaan qoys mar walba isku faraxsan farxadda qaybsada reenta qaybsada kalsoonida qaybsada gurigooda inuu dhistanaado qaybsada war rajaynayna hadana waa sii baxayna qaabkan ka sii baxayna hadba ugu mahadsantihiin qaabka aad nolosha socotaan iyo qaabka aad nolosha sheer garanaysaan albaabkii aan ka baxayna waa kaasa albaabkaas ayaa ka sii baxayna anay Maryan waa baxnay hadba ugu mahadsantihiin qaabka aad nolosha socotiin iyo qaabka aad noola sheer gareysan barnaamijyadeena oo kuma sitaa idinkaga mahadcelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.